halkan maanta waxaan idinku la wadaagayaa xiritaanka Dan Alves iyo xidigoo lagu xukumay 5 sano. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinayn doonaa xogtan oo faahfaahsan. Waxaan ka codsanaynaa markii aad ku horeysatay tahay inaad subscribe noo saarid YouTube channelkeena. Dan Alves ayaa habeenkii ugu horreeyay ku eedeeyay xabsiga ka hor eedeymaha qofsiga ah ee uu ku eedeysan yahay ee ka dhacay dalkiisa. Dhacdadan oo xaaskiisa ka naxday kana yaabisay dunida kubadda cagta, haddii lagu helo dembigan waxay sidoo kale burburin doontaa sumcaddiisa isagoo ka mid ah xidigaha kubadda cagta ugu kor qaadida badan leh. Xiddiga reer Brazil xabsiga ayuu ku sii jiri doonaa ilaa maxkamaddu ku xukunto. Alves, oo ah 39 jir, ayaa waxaa xiray jimcihii booliska waddanka Spain kadib markii ay maalmo wadeen baaritaano hordhac ah oo ku saabsan eedeymaha ka yimid haweeney sheegtay inuu faraxumeeyey iyada oo ku sugan goob lagu caweeye ee magaalada Barcelona bishii hore. Garsoonaha ayaa ku raacay dacwad ogeyaasha dowladda kadib markii uu dhageystay maxaatiyada Alves eedeymihiisa inuu xabsiga ku sii jiro isaga oo aan xaq u lahayn in damiin lagu sii daayo. Tababaraha Barcelona ee Xavi, oo 7 xilli ciyaareed iyo koobab badan kula soo guuleystay Alves, Camp Nou ayaa sheegay inuu aad ula yaabay kana murugooday markii uu Xavi ku soo laabtay Barcelona isagoo macalin ah bartamihii xilli ciyaareedkii hore. Waxa uu siiyey ogolaanshihiisa kooxda inay dib ugu soo celiyaan Alves mar labaad, kaasoo markuu joogay 1 xilli ciyaareed ka tegay Barcelona. Xavi ayaa yiri way adag tahay in laga hadlo xaaladda Alves sabtidii markii la weydiiyey shirkii jaraa'id markii ay lahaayeen ciyaarta ka hor. Waxa kulu yiri waan la yaabay, waana ka argagaxay, nidaamka cadaaladda ayaana go'aamin doona waxa ay tahayba. Ma geli karno arrintaas, aad ayaan uga xuma isaga sababtoo ah waan garanaynaa sida uu dhigaya sharciga ogolaanshaha kufsiga ee Spain ee la ansixiyay sanadkii hore. Xadgudubka kufsiga waxa uu qaadaa noocyo badan oo dambiyo kufsi oo ka yimaada xadgudubka internetka iyo kufsiga caadiga ah, kasta oo leh ciqaab kala duwan oo suurtagal ah. Kiiska ayaa la rumaysan yahay inay ku jirto gacanka hadal qasoo loo badinayo in xukunkiisu noqdo kubadnaan 15 sano. Booliska iyo maxkamadda midna ma shaacin wax tafaasiil ah oo ku saabsan kiiska Alves. Saxaafadda Isbaanishka ayaa ku daray xisaabo kala duwan oo ku saabsan dhacdooyinka lagu eedeeyey Alves, kaasoo ay sheegayaan inuu kufsiga ku fuliyey musqul dhexda. Ka hor inta aan la xirin, Alves waxa uu dafiray inuu wax khanad ah sameeyey. Waxa uu qiray inuu qofka ciyaar ka aaday naadiga habeenkaas, laakiin waxa uu sheegay in aanu garanayn haweeneydaas. Alves waxa uu qabay gabar model Isbaanish ah oo lagu magacaabo Joana Sanes, waxayna si cad ku difaacday ka hor inta aan la xidhin. Iyadoo ninkeedu ku jira xabsiga ka hor, waxay muujisay xanuunka ay leedahay dhacdadan timid wax yar kadib markii ay hooyada geeriyootay. Waxay sidoo kale weydiisatay warbaahinta inay ixtiraamaan nolosheeda, waxayna tiri sidoo kale hooyaday waxay dhimatay 7 ka hor. Si dirqi ah ayaan u bilaabay inaan la qabsado la'aanta, sidaa darteed ma awoodo in warbaahinta ay igu dhibto xaaladda ninkayga. Sidoo kale waxaan waayay 2 tiir ee keliya nolosheeda. Alves wuxuu ka mid yahay xidigaha 40 sano jirka ee kubadda cagta dheera waqti xaadirkan, kaasoo tusaale u ah ciyaartooyda kale ay ku dhiiri karaan da'daas. Waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu koob qaadista badan leh. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay 42 koob oo ay ku jiraan 3 champion oo uu la qaaday Barcelona iyo 2 koob America oo uu la qaaday Brazil. Waxa uu ciyaaray xulkiisa 3 koob adduun, kaasoo ah qofka keliya ee ugu weyn ee isaga ka baaqsaday inuu qaado. Alves waxa uu sidoo kale ahaa mid ka mid ah kuwa ugu madadaalada badan kubadda cagta. Waxa uu jeclaa inuu kasoo muuqdo kaamirad kasta ee telefishin leeyahay isagoo kula kaftamaya asxaabtiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa ciyaartooy bana oo ahaa fal cunsurinimo, taasoo Barcelona kula dheelaysa fal Real garoonkeeda 2014. Daawada saarnaa tribuunka ayaa waxa uu kusoo tuuray Alves oo koorna laadaya mus. Intaa kadib si aan fiicneyn ayuu kor ugu qaaday mooskii Alves, kadibna wuxuu u diray mooskii, kadibna waa cunay inta uu socon dhaqaaqin inuu kubadda koorna soo qaadayay naadigiisa. Tallaabadan uu qaaday ayaa noqotay mid qabsatay baraha bulshada, taasoo noqotay kasoo horjeeda cunsurinimada kubadda cagta. Haddaba dowrkiisa iyo magiciisa ayaa halis ugu jira in la burburiyo oo dhaawac loo geysto magiciisa. Waxaan la yaab kale ayaa ah in kooxdii reer Mexico ee Pumas uu ka tirsanaa ay saacado keliya ah qaaday inay burburiso qandaraaskiisii Alves oo saxiixay bishii Luulyo markii ay maqashay in la xiray Dan Alves. Madaxweynaha Pumas iyo Boldo Silva ayaa sheegay in naadigiisa aan lala xiriirin karin ciyaaryahan ficiladiisu ay dhaawici karaan hadafkooda iyo magacooda, kuwaasoo sheegay inay gebi ahaanba isaga baxeen qandaraaska ay kula jireen Alves mar dambana uusan u dheeli doonin naadigooda.